guddiga doorashooyinka labada kun iyo shan iyo tobankii bishii labaad baa la ansixiyey. Tan iyo waagaana waxay ka hadlayeen oo ka doodayeen oo loo soo diyaariyey nidaamka loo yaqaan nidaamka isu dheeli tiran iyo liiska xidhan, nidaamkaas oo ah nidaam loogu talagalay dowladaha dhibaatadu gaadho ee burbura afghanistan, suuriya, ciraaq, liberiya, dalalkaas oo dhan. 12 doorashe nooca caalamka ka dhaca nooca inagu haboon buu ahaa. Sababtuna waxa weeye dadka dagaalamay iyo dadka ama diinha ku dagaalamaan ama qabiila ku dagaalamaan in fikradooda laysu keeno, laysu soo dhaweeyo, laysdhex geliyo, balse bilow ah ay aaraa ku heshiiyaan. Nidaamkaas hawlo badan baa laga soo galay, annaga xitaa dadka xisbiyada qaar iyo dad badan oo kale dabadaha la geeyey, dad baa dabada laga keenay, waa la fahamsiinayay in la kala doorto. Xisbiyada 3 ishaa door bin lagu hayay oo ay ka doodayeen oo laysku raacay xildhibaanada hadda halkan fadhiya ka mid ah. Nidaamkii gudigu waxay keeneen nidaam kale oo ka duwankii oo ah first past the post ama ciddii hormartaa helaysa, kaas oo aan weliba aad gudoomiyo jawaariba aad u furfuray aan lahayn itijaah toos oo loo raaco oo dalalka waaweyn ee yurub ingiriiska ay ka mid yihiin ay qaataan ee dhowr ku boqol ee sano sharciyad leh ee institutional leh ee qabiil isku dilin qabiil aan ku qaybsanayn. Marka waxaa la soo go'aamiyey waa koobkoobayaa in halkii kursiba reer leeyahay haddana cid waliba u codaynayso oo deegaanku u codaynayo. Taasi waxay keenaysaa dagaal iyo buuq iyo isfahamla'aan iyo inay cid waliba qori qaadato. Waxaa ka sahlan kan loo trangareeyey guddiga doorashooyinka magaalooyinka lagu qaban karo, halkii awal hal magaalo dowlad goboleeda 3 magaalo lagu qaban karaa siduu jawaariba tilmaamaye, magaalo walbana 4 boosta laga samayn karaa ilaa 6 meelood iyo 7 meelood oo xamada 7 degmo. 7 iyo 7 goobood baa laga codayn karaa si sahlan. Dadkuna ay xor yihiin, nabadgelyo leh, ka fudud oo complication lahayn, si aynu ugu gudubno markaynu nabadgelyada helno. Madana gudoomiye iyo mudanayaal, waxaa ka haboon intaynu 4 sano kale dib iyo wareer u dhici lahayn inaynu kii dadka loo soo tirangareeyay inoo fududaayl ayn dadka caalam kala mid nahay inaynu qaadanno. Haddaan kaa qodobba ka arkaan qodobadan arkaaya wax ka soo qaado, gudub waxay yidhaahdeen dadkii aanu aragnay oo dhan waxay goosteen in aan laga maarmin 4.5. waxay yidhaahdeen dastuurka oo aan la dhammaystirin, awalba dastuurku ma dhammaystirnay, doorashooyina waa galay. Waxay yidhaahdeen dalkood midaysnay ma sahlana maanta si Soomaaliya Soomaaliya iyadoo midna 4.5 tahay midna xisbiya tahay ay heshiiyaan ilaa aynu taa ka shaqayno. Waxay yidhaahdeen jinsiyadda, taa waynu wada ognay jinsiyadda constitutionkay ku qoran tahay, micno gaaray noo leedahay. Tirakoobka, tirakoobka waxaa loogu talagalay developmentka wadanka. 10 sanaba dowladdu mar bay qoraan ay sameeyaan tirakoob dowladuhu. Ilmaha urka ku jira ka mid a, kaku jirkaa ka mid a, 10 jirkaa ka mid a, doorasho shaqo kuma leh. Dadka aad bay u cabsan yihiin fikradda ah tirakoob ma jiro, tirakoob iyo doorasho shaqo isuma leh. Waa marka dhulku wada nabad yahay haddii xagga siyaasadda laga galo distrigyada laga shaqaynayo, iyo sibisdaxo xuduudaha, xuduuduhuna sidoo kale ma sahlana. Marka yaynaan dib u dhigin hawsha horaha loo wado, anigu waxaan qabaa inaynu akhrintii labaad sharcigii iyo hindisyoleedkii hore aynu halkiisii kasii wadno, kana gaabal dhigno. Mudane Jawaari aad baan hambalyo ugu dirayaa, si fiican buu inoogu qeexay, wax badan baan ka fahmnay. Guddiga ha lagu daro ama la taliya ha ka noqdo si wax loo saxo. Qodobka kale aan arkay indhahay ku dhacay wuxuu ahaa faqrada 3aad oo laga saaray marka laga hadlayo codbixiyayaasha, in dadka ajanabiga way laga saaray, gudub way ka saareen, in dadka ajanabiga ay codeeyaan, in dadka xiskoodu dhiman yahay ay codeeyaan, in maxaabiistu ay codeeyaan, iyo in codbixiyaashu aanay 18 jir ka yaraanin. Taana in lagu soo celiyo weeye, waayo gudubka aan la gaari karaan. 4.5 waa dhowahay. 4.5 waa cudurka ina baabiya dadka inaga reebay. Maanta Afrika halkay maraysa waa ogtiinay inay free trade zone la wada samaystay,
innaga laynoo baahan yahay khayraadkeenna iyo badaheenna inaan dadka caalamka wax la qabsano ka baxno oday dhaqameed 2300 sano ka hor talinayay fikradda inaan ka gudubno caalamka wax la qabsano heshiisyo international saxayna waa inaan hore uga socono waxaan ku soo gabagabaynayaa haweenka dhalinyarada banaad region haddii la isku daro dad badan oo 4.5 lagu qoray oo dulman ayaa jira waxaasoo dhan waa laga baxayaa haddii la qaato nidaamka xisbiyadu tartamayaan ee closed list-ka inta laga gaarayo kuwii kale